xisbiga mucaaradka ah ee u cid iyo taageerayaashiisa ayaa si weyn uga niyad jabay doorashooyinka Soomaaliland kadib markii tan iyo xalay ay u adkaysan waayeen wacaadaraha la yaab kale ee ay soo bandhigayaan taageerayaasha Hargeysa weynta ah ee xisbiga talada haya ee kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muuqda in si weyn awooddooda ay u soo bandhigeen Hargeysa magaalada caasimadda Soomaaliland ah waa ay hadashay waxa ayna ku dhawaaqday cida ay taageersan tahay waxa sidoo kale shacabka shacab weynaha magaalada Hargeysa ay cadeeyeen cida iska leh Hargeysa iyada oo shacabka magaalada Hargeysa ay muujiyeen in xisbiga talada haya ee kulmiye uu yahay cida masuulka ka ah ee iska leh magaalada caasimadda ah ee Hargeysa waxa ay ahayd farriin iyo sidoo kale dhanbaal toos ah oo ay dhinacyadu ku xoojinayaan shacab weynaha isla markaana ay ku muujinayaan taageeradooda balse taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa durba waxa ay bilaabeen inay baahiyaan sida ay uga niyad jabeen doorashada isla markaana ay u arkeen awoodda xisbiga kulmiye ee magaalada Hargeysa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo ku jiro ninka inta badan ku dhawaaqa ama u ololeeya ficilada argagixisnimo ee lagu magacaabo Liban Al-Cadaala ayaa waxa uu soo bandhigay sawirro muujinaya awoodda xisbiga kulmiye wuxuuna sheegay haddii ay iyagu yihiin habaryoonis iyo wadani inay markan u diyaar garoobayaan dagaal qori iyo xabad maadaama ay u arkaan in xukunka aysan ku qabsan karin cod loolan ololole doorasho iyo sidoo kale in madaxtinimada loo tartamo ninkan lagu magacaabo Liban Al-Cadaala oo inta badan baraha bulshada uga ololeeya xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa sheegay haddii awoodda madaxweyne Muuse Biixi uu soo bandhigay iyo xisbiga kulmiye ay dhab tahay oo ay doorashada ku soo baxaan inay noqon doonto in ay hubka qaataan dagaalamaan isla markaana ay si toos ah uga soo horjeestaan wax kasta oo la xiriira qorshayaasha kala duwan ee xisbiga kulmiye waxaa sidoo kale ninkan uu si toos ah u sheegay in hubkooda ay sii diyaarsanayaan si ay dagaal toos ah u galaan balse waxa uusan ogeyn oo ka indhalaabaya isla markaana uu iska indhatiraya in shacab weynaha reer Soomaaliland ay yihiin shacabka xadaaradda ilbaxnimada nabadda iyo dowlad wanaagga dowladda Soomaalilandna ay leedahay ciidamo mar walba suga amniga xaqiijiya nabadgelyada ka hortaga falalka lidka ku ammaanka isla markaana iska caabiya isku day walba oo kooxaha dowladnimada ka caagan ay sameeyaan xisbiga talada haya ee kulmiye sawiradii iyo muuqaaladii la soo bandhigay ee la xiriiray arrimaha doorashooyinku waxay ahaayeen kuwa indha daraan darle waxa ka naxay cid walba oo taageerta xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxaana wadnuhu u istaagi gaaray kooxo badan oo markii hore laga dhaadhiciyay qiyaal iyo ku tirikuteen waxyaabaha la yaab kale ayaana waxaa ka mid ah in dhammaanba xisbiga mucaaradka ah ee wadani ay si dhab ah dhibaato ugu muuqato inay ku tahay awoodda xisbiga kulmiye iyo sidoo kale guulaha la taaban karo ee ay ka gaareen arrimaha isu soo baxyada ololaha iyo doorashooyinkooda xisbiga talada haya ee kulmiye ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu boqolaal shacab kula hadlay fagaaraha khayriyada waxana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadkii hortaagnaa ay u muuqatay in xitaa kaamirooyinku aysan gaarin si toos ah ayuu ula hadlay wuxuuna u sheegay in la joogo waqtigii ay caddayn lahaayeen cidda ay dooranayaan sida ay wax u rabaan iyo Soomaalilaanta ay rabaan nooca ay tahay waxa uu sheegay in Soomaaliland nooca ay rabaan dadkan shacabka ah ay tahay Soomaaliland awood leh Soomaaliland dunida la xisaabtamaysa Soomaaliland difaac u yahay muqaddas Soomaaliland horumar sameynaysa Soomaaliland wadamada deriska ah ciddii cadow ka dhigatana cadow ku noqonaysa ciddii walaal ka dhigatana walaal u noqonaysa iyo Soomaaliland waxa ugu muhiimsan ay sameynayso ka fiirinaysa dhanka aqoonsiga iyo sidoo kale helida ictiraafka madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in hadda ay gacan weyn ka haystaan dowladda Itoobiya oo ah dowlad si toos ah awooddeedu ay geeska Afrika iyo Afrikaba saameyn ugu leedahay waxa uu sheegay in hadda meel wanaagsan ay marayaan heshiisyada iyo isfahamada kala duwan ee dhankaas iyo marka laga hadlayo
دنكا وإتوبيا إيا سوماليلا وحونا الشيغي إن أرنتاس أي حكومة ديسو سيحو تندونتو مدحوين بيحي أي أقباقي قودة همبا بلشوين ترير سوماليلا مغالو قبل طولو ديغان إلا إيو الرأس إن أي أديار قروبان إن دور الشدا أي كاقيب قاتان إن عدكو دو مهيم يحي إن قف والبا إدا أواركو إني سوماليلا هقامين كرتو وعدك أغشبه سببتنا وحي تحي وحالوك لبادين كرا حال عد إلا إيا اللبا عد إلا إيا طبان عد أيو يري مدحوين بيحي وانا إن تاسي أي نقطاح عدك قفكو إنو أغادو إن عدكي سؤو مهيم يحيا دمان با تاغيرياشا حسبيغا كولمية أيو مدحوين بيحي أغو باقي إنو سنشرين قف عدك باقان كرا وحونا الشيغي قف والبا أو تاغيرسان حسبيغا تلاد هاي أي كولمية إن او مهيم او يحي عد كيسو إسلامر كانا أي تحي إن او سو استاغو غوباها عد بحنتا ستو سنة عد كيسو ونبتو أرنتاس أيانا وحا أي نقريسا متكم إذا وحيابها اوغو مهيم سن إيا سيدو كره غولها اوغو هبون إي أي غاريانا شعب وينها رير سومالي لان بل سو حالا يابله إن أي كوحاها حسبيغا ودني سوين اوغا عرودين أود حسبيغا تلادا هاي اي كولمية يا إن رير كولمية أي عديين عدا إسكالا مغالادا عاسمادا أح إي هرقيسا هرقيسا وا أي هادا الشي وحينا حقيجي سي إني تاغير سنتهاي حزب الحاكم كاه كولمية تاس أيانا كاليغيسا إن ستوس أح حسبيغا معارض كاه إي ودني يتاغير ياشي سوبا أي اوغا عرودين موقالادا سوورادا iyo sidoo kale waxyaabaha xafladaha ah ee la soo bandhigayo ee xisbiga talada haye ee kulmiye ninka lagu magacaabo Liban al-Adala ayaa waxa uu hadda sheegay inay kan iyo jabeen arimaha doorashooyinka wuxuuna ku baaqay in beeshiisa Habar Yunis ay diyaarsato hubkeeda isagoo sheegay inay u diyaar garoobayaan sidii ay Soomaaliland u qalqalgelin lahaayeen amaanka u dhibaateyn lahaayeen isla markaana wuxuu sheegayaa inay sanbad doorasho dhankooda wax macna ah kala hayn sababtoo ah waxa uu leeyahay cod dad iyo sidoo kale deegaanba waa la inooga batay oo ma jirto wax weyn oo aan hadda gacanta ku hayno taasoo ka dhigaysa inay isku diyaarinayaan isla markaana marba marka ka dambeysa ay qalinka ku duugayaan wax kasta oo saameynteeda leh ayna tahay inay ka fakaraan dhammaanba arrimaha tilaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay inay ku dhawaaqaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mujaahidiin kale ayaa ka mid ahaa xubnihii khudbadaha muhiimka ah jeediyay balse marka laga hadlayo wadankan iyo sidoo kale taariikhdiisa halgankiisa xoreyntiisa dagaaladiisa dhibaatadiisa dhiladiisa iyo culadiisa waxa ogow kaliya cid soo martay balse kooxa wadani waxba kama oga oo hadda ayay rabaan inay dagaal galaan dhuxa wararka amuraha wadanku ugu talagalayna waa intaas amaana Allah.